degmada Shingaani ee gobolka Banaadir lagu soo dhaweeyay imaamka Xamar iyo Xamar Daye. Soo dhaweynta imaam Liibaano ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shingaani ay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal dhaqan iyo dumar. Waxaana si weyn loogu soo dhaweeyay ammaan durbaano ay shacabka ku muujinayaan dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in muddo dheer kadib uu dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid ah dadka soo dhaweeyay oo goobta ka hadlay ayaa imaamka si diiran ugu soo dhaweeyay iyagoona u sheegay in uu ku soo dhawaado dalkiisa hooyo. Maanta halkan waxaan u taagnin oo aan soo dhaweyn u sameynin walaalkeen Liibaan Imaan oo ah imaamka Xamar iyo imaamka Xamar iyo Xamar Daye oo dalka dibadiisa ka imaaday. Dhammaan reer Shingaan anagoo ah waxaan diyaar u ahayn inaan halkan ku soo dhaweyn si gacmo furan ah. waana soo dhaweynay alxamdulillah. Dhammaan dadkan meeshaan joogan asiga diyaar u ahaayeen mar walbana soo dhaweynaynaa. Imaamkeen waaye, reer Shingaan waaye, halkaana soo dhaweyntiisa u taagnin. Maanta waxaan soo dhaweynay imaamka Xamar iyo Xamar Daye muddo naga maqnaa 22 sano ku dhow hiloon u qabnay. Waa ku faraxsanahay inuu nala joogo magaalada Muqdisho. Aad aan u soo dhaweynaa maalmahan isla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Howlo badan uu naqaba doonaa imaanka insha allahu tacaala. Maanta waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Liibaan oo runtii safar dheer ka yimid dalka dibaddiisa ah muddo 15 sano ku maqnaa iyo ka badan, kana mid ah dadkii Xamar iyo Xamar Daye runtii madaxdoodii ah, imaamkoodii ah. Waana uga mahadcelinaynaa runtii inuu waddankiisa kusoo noqdo, inuu dalkiisa kusoo noqdo, inuu deegaankiisa kusoo noqdo. Dhammaan shacabkana oo saaki ilaa iyo hadda oo 6 saac iyo wax la jira ah isugu yimid inay soo dhaweyntiisa isugu soo baxeen, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Waana mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyn imaamka oo goobta ka hadla ayaa u mahadceliyay dadkii ilaa saaka u taagnaa si ay u soo dhaweeyaan, isagoona sheegay in uusan abaalkooda gudi karin. Dhaqanka culimaa diinka, ragga iyo dumar, dhammaan idinka soo qayb gashay soo dhaweynta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waqtigan kuleelka ah saakisa usoo istaagteen ilaa iyo hadda aad idinka mahadiya insha allah. Haduu ilaah yira ma gudi karo, ilaahay subxaana qaadirka idinka barya inuu idin gudi insha allah. Intaas wixii ka dambeeyeen waa isla joogna mid midaan is arkeena insha allah. Haduu ilaah yira dhammaanna waa idin wada salaama insha allah. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.